wararka ka imaanaya dalka Mali gaar ahaan magaalada madaxdeeda Bamako ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo caraysan ay magaalada gudaheeda ay soo galeen. Ciidamadaasi ayaa saakil la arkay iyagoo caraysan oo ka soo gudbaya saldhigga military ee Kati oo u dhow magaalada Bamako. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen wasiirada maaliyadda, ganacsiga iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi. Saraakiil militariga oo hadasha waxa ay shaaci ka qaadeen in sidoo kale dadka ay ciidankaasi falaagada ay qafasheen uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Mali. Saraakiisha military ee iyagu la hadlay idaacadda iyo telefishinka qaranka ayaa waxa ay sheegeen in dalka uu galay xaalad kale. Dad goob joogayaal iyo sidoo kale dadka ku nool magaalada Bamako ayaa baraha bulshada waxa ay soo dhigayeen muuqaalo ciidamada caraysan oo iyagu taangiyo ku hubaysan oo magaalada maraya. Waxaa la maqlayay daryanka rasaas xoogan sida ay wakaaladaha ay ku soo waramayaan. Waxaa jirtay isbahaysi siyaasadeed oo axsaabta waddankaasi kuwaasi oo ay ku dalbanayeen in madaxweynaha waddankaasi Mali Ibrahim Boubacar Keita in xilka dalkaasi uu isaga tago, maadaama ay jireen ayaa la yiri dhowr waxyaabood oo isbiirsaday oo dhinaca siyaasadda ah. Ciidankan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka caraysan yihiin in dhowr bil aysan qaadanin wax mushaaraad ah. Ibrahim Boubacar Keita madaxweynaha waddankaasi ayaa dib loo doortay sanadkii 2018, waxaana muddadiisu ay tahay 5 sano. Wararku waxa ay sheegayaan ilaa iyo hadda in aysan jirin xaalad rasmi ah oo la shaacin karo waddankaasi. Wakaaladaha dalkaasi warbaahinta wax u gudbiya ayaa shaac ka qaadaya in aysan ogeyn madaxdi kale ee dawladda halka ay ku dambeeyaan. Safaaradaha ku yaala dalkaasi gaar ahaan safaaradda Faransiiska ayaa waxa ay digniin ay u dirtay muwaadiniinta dalkaasi ee ka jooga Mali in aysan dhaqdhaqaaq sameyn karin. Sidoo kale dhowr safaaradood oo wadamada Carabta ay ku leeyihiin magaalada Bamako ayaa soo saaray digniino ku saabsan in ay isdajiyaan dadka muwaadiniintooda ee ku sugan caasimadda ayna dhaqdhaqaaq sameyn karin. Waxaan jirin ilaa iyo hadda mas'uul dawladda ka tirsan oo si rasmi ah u cadeeyay waxa dhacaya haddii ay afganbi military ay yihiin ama gadood ay sameynayaan ciidankii ku jiray saldhigga military ee Kati.